wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada calamisida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudda wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo sabdi ah, qodobo xasaasiya ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ugu yeeray qoorqoor waara iyo lafdagareen, maxaa soo kordhay oo magaalada Muqdisho ugu yeeray, islamarkaasina sheegay isbuuca soo socda ama waqtiga ugu haboon ee dhaqsiyaha badan waa inaad kusoo gashaan magaalada Muqdisho? Farmaajo ayaa saddexda madaxweyne ee maamul goboleedka qoorqoor waara iyo lafdagareen ugu yeeray in ay tagaan magaalada Muqdisho dhowrka maalin ee soo socda. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa salka ku hayso laba arrimood oo culays lagu soo saaray ama ay kusoo saareen beesha caalamka. Qodobka koowaada, beesha caalamka oo ku qasabtay in madaxweyne Farmaajo la heshiiyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina labada asbuuc ee soo socota. Haddii kale, beesha caalamka ayaa isku keenaysa labada dhinac oo ah labada maamul ee iska soo horjeedaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, inuu kaalmo ka helo dhanka dowlad goboleedyada si uu ugu qasbo Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo, taas oo mucaarad kalab ugu dhigeen waqti kororsigiisa isla markaasina mar haddii uu iscasilo oo madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqo in halkaasi ay tahay dowlad lasoo dhisayo isla markaasina u baahan tahay arintaasi uu ku marsiyoodo. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan uu Farmaajo qaadaya ayaa waxba ka bedelaynin xaaladda ka jirta dalka. Dadka ay tahay in ay la heshiiyaan waa dadka ay colaadda kala dhexaysa ee ah Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni Jubbaland iyo maamulka Puntland waa isku aragti dhan kasta. Sidaa daraaddeed, kulankaasi oo uu qabtay madaxweyne qoorqoor waare iyo lafta gareen waxba kama bedeli doonta xaaladda dalka ka jirta islamarkaasi caakiran. Si kastaba haatee, lama oga in madaxdaasi ay magaalada Muqdisho imaad doonaan, isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ay helaysa calansida media oo madaxweyne Farmaajo ku amray inay Muqdisho soo galaan, isla markaasina arrintaasi ay ka wada tashanaan beesha caalamkana ay jawaab cad ka sugayso madaxweyne Farmaajo oo madaxii la weynaaday arrimaha culayska ah ee dalka ka jira. Dhinaca kale, wasiirkii hore wasiir ceynte kulankii golaha ammaanka wuxuu caddeeyey in dalka uu galay marxalad aad u adag, isla markaasina life aan u fiirsanayay. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Ceynte ayaa sheegay inuu daawaday kulankii golaha ammaanka ee Soomaaliya, isla markaasina ay u caddaatay uu dalka u galay marxalad aad u fara badan. Mastar Ceynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa faahfaahintan kusoo qoray. Waxa uu yiri, laba beri koor waxaa toos u daawaday galfadhigii uu golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Waxaa warbixinna laga dhagaystay wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay Danjire James Swam iyo wakiilka gaarka ee midooda Afrika ahna madaxa AMISOM Danjire Francisco Maderi. Qofka dhuuxa warbixinada ay danjireyaasha soo gudbiyeen iyo hadaljeedinta 15 xubnood ee golaha ammaanka waxa uu caddaanaysa inuu dalkeenu galay marxalad aad u adag, isla markaasina uu ku dhow yahay meel halis ahi. Waxaa laga hadlay amni xumada fatahaadaha ayaxa khilaafka siyaasadeed colaad beeleedyada isla markaane ismariwaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalku aad u xoogaystay. Dowladihii hadlay oo dhan waxay madaxda Soomaalida ku waaniyeen inay wada hadlaan, inay colaadda joojiyaan, inay cadowga Al-Shabaab u midoobaan, inay doorasho ka shaqeeyaan waqtigeedana ku qabtaan iyo inay dadkooda u turaan ayay dhaheen. Nasiib darro iyo wejiga wax ka weyn ma jirta, ayuu yiri. In shisheeyuhu had iyo goor nagu waaniyaan maslaxadda dadkeena iyo dalkeena waxaa ii sii caddaatay heerka uu gaarsiisan yahay fashalka nagu dhacay 30 sano ee lasoo dhaafay, ayuu yiri. Waxaa isweydiiyey, tolow meeqa sano ayaan ku sii jiri doonaa ajandaha golaha ammaanka, isla markaasina mar kasta nala waaninayaa ama nala amraya? Si kastaba ha ahaatee, golaha ammaanka ayaa aad ugu deeriyey dowladda federaalka Soomaaliya xaaladaha iminka ay kusoo wajahayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya doorashadii ay kusoo wajahan tahay ayaa xoogana oo dalka soo galay, sidoo kale fatahaad xoogan oo jiro caabuqa 19 sidoo kale oo jiro. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan Puntland oo ku dhacay caabuqa 19 oo diyaarad khaasa loogu soo qaaday Garowe, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in shalay diyaarad gaar ah magaaladaasi loogu soo qaaday wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo ku dhacay cudurka caabuqa 19. Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka caabuqa 19, waxa uuna cudurkaasi oo maalmo hayay wasiirka uu waxyeelo gaarsiiyey samabadiisa iyo habdhiska neefsashadiisa. Diyaaradda gaarka ah ee maamulka Puntland uu dalbaday wasiirka ayaa u soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay sheegaya in wasiirka dalka Turkiga loo sii gudbinayo si loogu geeyo dhaqaatiir xaaladiisa wax ka qaban karta, isla markaasina xaaladiisu adag yahay. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa dhowaan la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka caabuqa 19. Wasiirada qaarkood ayaana la sheegaya in uusan cudurkani kasoo muuqan, halka kuwa kalena loo dhigay xarumo caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, ma aha wasiirka ugu horreeyay dhowr wasiir oo ka tirsan maamul goboleedyada ayuu ku dhacay, isla markaasina qaarkood ayay u dhinteen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dalka kusoo celinayso muwaadiniin ku xayiran caalamka dhinaciisa kale,
dowladda soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd muwaadiniin ku xaniiban dalalka bakistaan, imaaraadka iyo turkiga tan iyo markii uu bilowday cudurka caabuqa safmareenka ee caalamka halageeyey, kaas oo sababay in hakad la geliyey dhammaan isku socodkii dunida adduunka. Muwaadiniintan ayaa isugu jira arday, ganacsato iyo kuwo kale ee caafimaadka u aaday dalalka dibaddiisa, waxaana dowladda ay sheegtay in dalka dib loogu soo celin doono iyadoo laga taxadirayo khatarta iyo faafinta cudurka caabuqa 19. Xubayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shalay laga keenay waddanka Kenya, in si lamid ah la keeni doono kuwo kale oo ku xaniban qaar ka mid ah waddamada caalamka oo ay ugu horeyso dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo dalkaasi Turkiga. Waxaan keeni doonaa, ayuu yiri, muwaadiniin kale oo ku xaniban dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa badqabka guud ee ahaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, iyagoona laga taxadirayo cudurka caabuqa 19 oo aafeeyey adduunka intiisa kale, ayuu yiri Danjire Maxamed Cali Nuur, xubayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa doraad muwaadiniin 114 Soomaaliyeed ah kasoo daad guraysay waddanka Kenya oo ay in muddo ah ku xayirnaayeen. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay la mid waddanka Turkiga ka keentay ku dhowaad 100 muwaadin Soomaali ah iyana ku xayirnaa waddankaasi Turkiga, islamarkaasina dhammaantood dalka lagu soo celiyey. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u tafaxeydanaysa in dadka meelahaasi ku xambiban ay dib u soo celiso. Khilaaf hor leh oo ka dhex bilowday madaxweyne farmaajo Xaliime Yirey oo ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labada aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qodobo ay isku mari waayeen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yirey, ayaa 27 bishan ay ku jirnay ee May ee 2020 ka hortegi doonta baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay ugu sheegto qabashada iyo qaabka fulinta doorashada 2020-2021 ama in waqti dheeraad ahi loo baahan yahay kordhin muddo xileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha kursigiisa. Ilo wareegyo ka tirsan Filla Soomaaliya oo hayshay calansida media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu sheegay wakiilada beesha caalamka inuu saxiixay sharciga doorashada hal qof iyo hal cod ah 2020-ka. Guddiga ku meelgaarka ah oo mas-uul ka yahay fulinta sharciga haddii beddel ama ku noqosho loo baahan yahayna in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku shaqo leeyahay, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab uu madaxweyne ahaan arrimaha doorashada 2020-2021 ugu hadlo beesha caalamka. Dowlad goboleedyada mucaaradka iyo cid kale ayaa warbixinta lagu yiri. Dhinaca kale, waxaa la og yahay in sharciga doorashada ee baarlamaanka federaalka ansixiyey madaxweyne Farmaajana saxiixay uu yahay sharci laalan kala dhiman ah, kadibna guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka uu magacaabay guddi kasoo shaqeeya qodobo hortaagan dhaqangelinta sharcigaasi, islamarkaasina ilaa iminka qodobo halkaasi aad loogu muransan yahay. Haddaba, sida calansida media ay ogaatay, waxaa guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee loo xil saaray ka tala bixinaya 4 qodob oo muhiim ah oo doorashada dhowaan la filayo, ayay soo bandhigeen warbixin hordhac ah oo maalinta shalay ahayd ay soo bandhigeen. Haddaba, qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa maqaamka Muqdisho, in sida dastuurka ku qoran loo daayo; 2, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaalilan in laga soo doorto 17 degmo ee gobolka Banaadir; 3, qoondada dumarka in tirada dumarka ahi ee labada aqal sida ay haada tahay loo daayo islamarkaasina aan waxba loo kordhin; 4, kursi kasta oo baarlamaanka waxaa lagu qoray degmo ka mid ahi 18 gobol ee laga soo doortay, ayaa warbixinta lagu yiri. Labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa aqalka sare iyo shacabka, mudane Maxamed Mursal iyo mudane Cabdi Xaanshi, waxa ay ku biyo diideen warbixin iyagoo u arkay inay tahay wax ay madaxtooyada soo dhoodhoobtay halkaasi oo la isku dhaafsaday hadallo kulul oo aan munaasib ahayn. Waxaa kaloo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusan ansixin sharcigii xisbiyada oo xisbiyada magac u yaalka looga dhigi lahaa xisbiyo rasmi ah. Waxaa kaloo dhiman xeerar diiwaangelinta xoreynta dhul ballaaran ee gogol xaar u ahaa fulinta sharciga doorashada qof iyo cod ahi. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo ay ugu daran tahay khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay abuureen shaki laga qabo in dowladda federaalka aysan rabin in 2020-ka doorasho xalaal ahi ay ka dhacdo dalka, maadaama guddiga ku meelgaarka qaran aan loo gudbin sharciga dhammaystiran iyo maaliyad ka hor muddo ku filan qabanqaabada doorashada xalaal ah waqtigeeda ka hor. Ma garanayo sababta guddoomiyaha ama xubnaha guddiga ku meelgaarka ay u hortagayaan baarlamaanka federaalka, taasoo ka baxsan waajibaadkoodii shaqo. Guddiga baarlamaanka federaalka ayaa laga rabaa inay gutaan waajibaadkiisa tifaftirka sharciga, marka kadibna dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ahi, aqoon-yahanada, warbaahinta ayaa laga rabaa
inay ka falceliyaan ka hadlaan dhaqangelinta sharciga dhammaystirka guddiga gumeelgaarka qaran ee uu soo bandhigay dadweynaha Soomaaliyeed habka dhaqangelinta sharciga iyada oo aan loo baahnayn inuu hortago baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa qabaa in guddiga gumeelgaarka qaran ee doorashooyinka aysan lugta la gelin arrin ku jirta talo siyaasadeed, sharci iyo miisaaniyadeed. Ma jirin sabab labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyaan sharciga qabyo ah, aysan caddayn fulintiisa, isla markaasna ka gaabiyeen inay waqti hore dhammaystiraan sharciyada iyo xeerarka kale, sharciyada iyo xeerka iyo maaliyadda looga baahan yahay fulinta doorasho xalaal ahi ee waqtigeeda ku dhacda. Waxaa siyaasiyiin badan iyo beesha caalamka ay kula taliyeen guddoomiyaha guddiga gumeelgaarka Xaliima Yaray in ay ka fiirsan doonto inay hortagto baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna ekaan doonto xuduudda sharciga iyo habdhaqanka nidaamka dowladeed u dhigan guddiga doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani ayaa iminka soo cusboonaaday islamarkaasina madaxa Fowd iskula galay Xaliima Yaray iyo labada aqal madaxdooda iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina qodobo lagu soo dhoodhoobay Filla Soomaaliya ayay ka bii diideen gebi ahaantoodaba, islamarkaasina khilaafkii ayaa cirkis ku shareeray.